taal kaamil oo duwanaa inta u dhaxeyso sidoo kale to jidka tooska ah ee kalwareega ka taga ee aada shirkole ilaa laamiga ku dhaca ee shirkole oo tooska ah wadadan hadda aan u soo leexday weeyaan wadadan sheegayo jidkan haddii lagu tooso wuxuu tagaa shirkole sidoo kale wuxuu sii hormaraa star kaamil wadadana insha allah muuqaalkan ku arkaynaa waxayna muhiim noogu tahay waa jid weyn oo hadda ood weyn wadada dhan oo loo soo aada weeyaan oo gawaarida kasoo tagta bakaaraha laga soo raro wadada ay soo maraan galwareegkan oo kaleeto waa meesha busteejadu ah oo gawaarida laga raro ayagana meesha jidka ay maraan oo halbowlaha u ah weeyaan almuhim ood weyn hadda wadadan xitaa markii la marayo inta badan waxaan arkaynaa in nacbo waxaa ka dhisan inay u badan yihiin jinkado saa ma u oran karno dhulkan waa dhul dowlo mana u oran karno ma aha oo annaga hadda cabirkiisa iyo inuu dhul dowlo yahay ma kala saari karo annaga shaqsiyan dadka qaybo ka mida waxay leeyihiin dhulkan dhul banaan buu ahaa dibaa laga soo degay oo hadduu deegaan noqday qaarna waxay leeyihiin ilaa xilligi hore dowladda dhul wuxuu ahaa shaqo qaasa ee dowladda qabta oo dhul dowlo ahaa marka taa ma kala saari karno ama anaga waxaa anagana xukumaya waxa weeyaan muuqaalka meesha aan ka aragno isla muuqaalkaana wax ku qiimeyneynaa insha allah hadda jidkaanaan ku soconaynaa ilaa aan isbitaalka ka tagno jidka cabirkiisana waa arki kartaan sida uu dhisan yahay awalba aniga muuqaalada waxa aan danta aan ka lahaa waxay tahay wadankan inay taariikh harta u noqdaan oo maanta meel kasta oo wadanka ka mida aan duubo si xaafad kastoo la raadiyo looga helo ama jid kastoo loo baahdo looga helo janalkan gudihiisa oo qof walba baahi muuqaaleed uusan u qaadinin meel hebel haddaa arki laheyd ama yaa kaaga warbixiyo uusan isku oranin markii taa laga soo tago waa barashay u tahay dadka wadanka ka maqan oo kaleeto inay bartaan oo wadadan aysan wax ku cusub ayna noqonin beri marka imaadaan amaba qofku uusan sidii mathalan oo kaleeto qof 30 sano ama 20 sano wadanka ka maqnaa ma taqayuli karo hadduusan imaanin laakiin adigoo maqan markaa muuqaaladan daawato waxaa kuu suurtoobeyso jid walba inuu kuu sawirnaado hadhow magaalada adigoo wax badan ka fahansan inaa imaadid anagu ma fiirinayno ama aniga ka shaqsiyan kuma qiimeynayo meeshaan inay burbursan tahay inay quruxsan tahay siday tahay baan usoo duubayaa burburka iyo quruxda intaba waa wax annagana quseeyo kolleyba luuqaddu markay qaas tahay hata af soomaaliga oo kaleeto soomaalidu qaas u yahay waxaa fiirsada soomaali un inta ugu badan boqolkiiba waa hal ama labo haddii la yidhaahdo dad kalaa fiirsanaya ama ajaanib buu gaaraya ama waa dad fahmaya luuqaddii hadduusan qofka ku hadlaynin luuqad caama sida luuqadda carabiga ama ingiriishka oo kaleeto laanahu dadka oo dhan bay labada luuqadood inta badan ka dhexeeyaan oo qof walba waxaa laga yaabaa inuu labada luuqadood mid kamida uu garanayo almuhim wadankan waxa u baahan yahay waa dhalinyaradiisa inay dadaal sameeyaan in la isku dhiirogeliyo lagu dadaalo nadaafadda wax nadaafad darro aan ahayn oo aan maanta ku cileeyo ma jiraan waayo dhismuhu wuu socdaa wadanku wuu hormarayaa xaqiiqatan aad buu u dhismayaa sida uu u dhismayo iyo ismalahan marxaladda aan ku jirno xilliyo kalwareeg ah ama abaaro ay jiraan amaba baahiyaad badan ay jiraan oo dadku ay noloshula daalaa dhacayaan baa adagaysaa maanta markaa magaalada dhex marto boqolkiiba 40 ka mid inuu dhismo ku socdo xaafad kastoo aad tagto ama suuq walbo aad tagta dhismaa ku socda marka dhismahani wuu socdaa horumar dhismo kama cabsanayo laakiin aniga keliya arinta aan qiimeynayo waxay tahay waa nadaafada nadaafada hadday noo saxanto oo nadaafada aan ku dadaalno dadka nadaafad darada ay ka imaanaysana waa dadka dhalinyarada ah intaan anigu aan malaynayo waayo dadka 40 sano hadda ka hor ama 50 sano hadda ka hor noolaa maanta ama lixdameeyada jira ama ka waaweyn waxay arkeen dadka nabad waxay arkeen nadaafad waxay arkeen wadanka xilligu wadan ahaa laakiin dadka burburkii kadib dhashay waxaa dareemeysaa inaynan
فهنسنين بقى مجال هذا قروح ذي ذا معناها أي كل سنة هاي لقي يا بما أنت لن يرضوا إني البحين أركان ودمر لسن قروح سن تتكي لن يرضى هاي وكرد الشيء كفانا يعني لولك هذا سوء قروح سن هاي أنا يقول حان لها الله يادتك ودن كده حتوقع يعني كبحين أنت مقاني وي مقانت هاي لكن دتك الربا نظافة إني كود دالان ودتك حتى الجوغو أي ودن ككنول مسجدك مسجدك أودويني een ugu caansan weeyaan isbitaalkan uu dhow yahay waana masjidka ugu caansan sheekada baa la dheeratay laakiin almuhim waxaan sheekada u sheegayaa jidkan inaan idin sheegay meesha aan u soconana aan idin sheegay wadada muqaalkeedana inuu yahay qasidkeena ama taarkadkeena inaan macnaha beegsano isbitaal oo dweyne waa kana kaamil isbitaal kaamil waa kan insha Allah in muqaal baan idin ka tusin doonaa isbitaalka gudihiisa كان إنه إذا كنت يراضو مدونيو ووقتي بدن أو إذن كعنو لكن سومالي محمد دادك مقدشاب كور داقان إيو كور نول كبالا دو ولي مان انتقين لكن دادك مقدشاب كور نول بان لحد ليا وانانيك وغو هرريو هلوو دادالا نظافد إنتا دو داد قشن كو توري لهيت أما آت ليقي لهيت كفكر إنتا دان سمينين كهر وها سمينين وايا إماتة الأذى عن الطريق صدقة إن وداد قشن كالاقا قادة صدقة أه إن لديغو هو الدنبي قفل بانها إسكود دايو كوريجي سيئ إن تو كوهاري ريسان إنو نظيفيو تاها دي رعضو وحا حقيقة أه إن الإسبدالينو وحا حقيقة أه إن الهرمرينو وحا حقيقة أه ودنك إنو قروح دي سيسو نقنيسو أناغو اسمهان ما أنت السعودة مقتشا أو كسعودة أو كدر ساني نظافة حقيقة ميل نرى ترتمي كرتمي جرتو يعني niyad hoos loo dhigin yaan wadanka qalad laga fahmin yaa wadanka liis oranin qof walba yuusan ka qabin ama qawaaf ama inuu ka tago qof walba maanta muqdisho jooga waxaan malaynayaa boqolkiiba 80 kamida dhalinyarada muqdisho ku nool hamigood inuu yahay inay maalin un ka baxaan yuusan hamigaaga noqonin ha noqdo hamigaaga wadankaaga oo ammaana oo dunida la tartamaya bilic iyo dhan walbo inaad maalin un aragto haddii hamigeena saa u wada noqdo ilaahay hamigeena uu noo suurto gelinayaa aan ku dadaalno inaan wadanka wax u qabano ku dadaalno arkaan wadanka inay ka tagaan inay u arkaan dhaqaale inay helayaan wadankooda haday ka tagaan ilaa anaga ma ahane sababta taan ugu kaliftana waxay tahay waxaan ku indhaqaadnay ama aan aragnay wadanka burbursan ee adag tahay in qof dhalinyaro ah uu shaqo helo ee adag tahay inaad aqoontaada wax ku hesho laakiin marxalad walba oo aan soo marnay ama xaalad kasta oo aan cagaha la soo galnay waan ka gudbaynaa waxaan uga gudbi karnaa inaan dhan walbo iyo hadday ahaan lahayd maskax hadday ahaan lahayd waxqabad inuu qof walbo ku xisaabtamo wadankiisa hadduu wax asaga in fikir ku soo kordhiyo oo wax u qabto in wadankiisa horumariyo inuu adduunka kale la mid noqon karo wadankiisa hadii uu dadaal sameeyo hadii dhalinyarada dadaal sameeyaan ayada wax la isku fiirinaynin maxaa iga galay iyo aniga miyaa meeshaan iska leh ama wadada adiga maa leh aynan jirinin in si wada jir ah looga fekero wadanka in wax loo qabto waxaan taa u oranayaa ma ahan inaan aniga ka baxsanahay aniga ugu horeeya in aan dalkeenana jeclaano asagana aan wax ku qabsano asaga aan horumar u raadino qofku way dhici kartaa inuu safar u baxo laakiin kama wado wadankiyaan laga dhaqaaqin waa laga safrayaa oo qofba adduunyada meel bay ka gelisaa laakiin waxaa muhiim ah haddaad xitaa wadankaaga ka tagto inaa u tagto inaa asaga wax u qabato inaa u dhaqaaqdo inaa asaga horumarkiisa ku dadaasho inaad ku xisaabtanto meesha ugu muhiimsan ee noloshaada aad jeceshahay inaad ku noolaato oo aad maalkaaga geliso oo aad xooggaaga geliso inay dalkaaga hooyo noqoto kalama jeedo qadiyad adag laakiin waxaan kala jeedaa dhulkaaga qabyaalad ma ahan nabigu sallallahu calayhi wasallam arladu ku dhashay wuu dunida ugu jeclaa markuu ka baxayay maka waad ogtihiin nabigu sallallahu calayhi wasallam siduu isku bedelo wajigiisa ama sida uu noqday marka dalkaaga inaad jeclaato wax xun ma aha wasalaamu calaykum